الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عن داود يال كلنتي ونكسن كسود هذا برنامجك مدرسة شعبك إيشو باللتيفي markale waan saaxibayaal waa sabti taariikhdu waxay ku aadan tahay 5 maaj sanad 2022 ka barnaamijka waxaan ku eegi doonaa doorashada ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland madaxweyne Saciid Dani ayaa maanta ku guuleystay inuu hal mar qabto doorashada 16 kursi ee Boosaaso yaala taasoo muddooyinkii ugu dambeeyay muran ay hareeyeen kuraastan dhamaantood waxa ku soo baxay marka aad eegto xubnaad ugu dhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Danni 16 kursi 15 kamid ah waa rag hal gabar ayaa ku soo baxday dabcan doorashada maanta ka dhacday Boosaaso marka loo eego qoondada haweenka hadaba sida waragtaa doorashada Boosaaso lagu qabtay musharaxiinta dhamaantoodna waxay ku soo baxeen cod gacantaaga taasoo ka dhigan in tartan la'aan ay soo baxeen ama hore loo soo xulay kuraastooda waxa waaye xubno ka tirsan dowladda federaalka gaar ahaan wasiirro xukuumadda ka tirsan sida wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan waxaan u geli doonaa aragtida dadweynaha iyo sida ay u arkaan doorashadan oo ku soo aaday maalin kadib markii heshiisii wada gaareen hoggaamiyaha maamulkaasi iyo BSF محمد عبدي iyo محمد إبراهيم ayaa si wada jir ah u farsameynaya barnaamijka aniguna waa cadaani soo dhawaada telefoonada dadweynaha ee wadi saafka codadka yaala ayaan aadi doonaa iyo aragtida dadweynaha goorro hayeeshaan ku bilaabo Boosaaso waxay ka mid ahayd magaalooyinka ay aadka ugu cuslaayeen qabashada doorashada marka loo eego magaalooyinka kale ee doorashooyinka ka dhacayeen maantase jawiga ayaa isbedelay oo doorashadii ayaa hal mar 16 kursi ee magaalada yaala la qabtay gudiga siid ee Puntland ayaa ku guuleystay in maanta 16 kursi uu soo saaro in 16 kursi 15 kamid waxa ku soo baxay rag in halka qofka lixaadna noqoto haweeney dhamaan xubnaha soo baxay ayaa ugu dhow madaxweynaha maamulkaasi Puntland iyadoo tartanka laga reebay in musharaxiin tartami lahaa oo wasiirrey ku jireen sida wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan sidee waragtaa doorashada ka dhacday Boosaaso waqtigii waa lagu sii dhawaanayaa marka aad eegto 10 cisho ayaa haray oo 15 maaj ayuu ahaa in la soo gabagabeeyo maanta shan ayuu joognaa dabcan aragtida dadweynaha iyo saaxiibada ugu horeeya iyo telefoonada hayeeshee wadi sabka ayaan ku horeynayaa Yaasiin Cali Muuse Dilkey muxuu ka yiri doorashada Boosaaso cadaani waa ku salaamayaa adii iyo bahda TV ga Shabeelle iyo dhammaan shacab Soomaaliyeed ee dhageysanaya iyo daawanaya magacaygu waa Yaasiin Cali Muuse Dilkey waxaan joogaa magaalada Muqdisho maanta 16 kursi ayaa waxaa lagu doortay magaalada Boosaaso 16 kursina waa maanta balantii ahayd in la doorto laakiin looma marin macnaha habkii doorashooyinka loo qaban jiray looma marin waayo 16 kursi hadii hal maalin lagu dooranayo doorashada intaas oo sano ma wal soo dabay labadan sano doorashada ma wal soo dabay jiitam lahayn waayo waa la boobsi lahaa maamul goboleed walba maanka 20 kursi ayuu dooran lahaa marka waa boob cad oo loo jeedo waaye Saciid Cabdullaahi Danni waa musharax madaxweyne 16 kursi asaa soo qortay asiga leena doortay macnaha lama dhihi karo irgaas oo dooratay iyo ama doorasho xalaal waa lama dhihi karo waa 16 kursi la soo qortay baarlamaanka lagu soo daray xulasho cad waaye doorashadan maamul goboleedyadii kalena waxa waaye xulasho way ahaayeen laakiin ayaga xoogaa xishooda ku jiray oo min hal min saddex camal ayay xulinayeen laakiin Saciid Cabdullaahi Danni inuu 16 kursi oo soo xushto oo dhaho maanta waa doorashadii Boosaaso soo gabagabeeyey waxa waaye xulashada dhihi karnaa anaga ka fikir ahaan insha allah waxaan rajaynayaa tan sanadkan doorasho nagu ma dhicinay tan xulasho waaye
إن إلهي مركل نصر علين دورشان أو 4.5 أن بحب قبل كان ودورنايو إن شاء الله أفرت سنة سوسو أتن وحارجين إن دور شو قف يعود إن غطب وقف ولا بقف يروح ترى إنه دورته يا رجينا يا 10 لقى برت دور شو سومالي كده عاد إن 10 لقى برت هذا ما أنت حلو شو واي وجينا لكن هدي تن لقى فيرسن دور شو يمكن لو حنا غدون تا قف على صوح ولن إن أو ودد أصومر على روح لبانا تاي أذا وبيش مثل إن ده أيام ولا يدونا مركا إن شاء الله دور شنان إلهي نبتها نوصول دمي أنا كان دانيرا نحن مستقبل علينا هاي مستقبل كان إني عدور عدالة أهلنا لكلي أيو كل اسم كرتا مركين إلهي نوفوذي إن شاء الله وانك سلامي عداني وهاي هاي سلام الله ياسين علي الدلكي ومقدس جوغا أيوها وحاو فلنقين يي يسيد وارك دبعا دورة سادة اللحية تبكي كرسية ما انتلقو قبتاي مقالة بوساسو اي حارون تقنع سيقا بودلان صاحب هذا كلا يعني وقليه يدود وحا توس نوغ داوان إسان وشاب اللطيفي برامجكو وامد الشعبك وحان كويقينا بوساسو يدورة سادة كلا عدي لحية تبان كرسية يالو قبتي هالمر واديقان دورة سادة لواد مركة لأيقو اي بودلان عقبات ايا مدكي ستدني دورة سادة كراستان هاي الشي وحاوله الشيي محمود عثمان ديانو يادا BSF امام الكاسي كدون دورة شدي ايو دبعا قفتي صاحبك تليفون كا هالو السلام عليكم عليكم السلام عدار واكو السلام عدي ويلا شاو شكولا ودابا اي انتو كده قيسان اي سابا واهين دو اسبيدن كالو سهد ليس واكو سودو وين ايا هين دا هرو قل برامج كا بوس اصلا مرحلة كلا دوان ايا سو مرتاي كهر دورة شدا ما انتا اللح يتمكي كرسي ايا لقبتي محاك اغا بحاي danni iyo doorashada boosaaso aad wax loo wada jeedo way way faansama wax indhaha isaga laga falaysan kara ma waan wada jeednaa waxa meesha ka dhacay 16 kursi hal mar la doortay joy hal ku meesha safaristo umba shaqada oo wixii dhan hawsha waday has iyo she waxa way kursiga jamaal oo maxal dhig jiray oo dani siiyay wiil kaabtiga uu yahay waxa way jamaal wax ka dhimaayaa iska la jabaan waa nin wadaniya way faansamaha wuxuu u dhimi karaa iska yar waaye markaad eegto doorashadan way ka duwanayd maamul goboleedada kale afar kursi ama lix ama sagaal bay ahaayeen dabcan deegaan doorashada labaad in Puntland hal mar ay qabato maxay ka dhigan tahay markaad eegto sama walaalo waxa waaye ana iskale ana rabo ana sameynay waxa rabo wayno qof ila hadli karta male hada waa kan ay aawi nimankii dhahay maxal dhig jiray aawi ninkii isku sheegay gudoomiyaha doorashooyinka oo muuse geelentu aad ma hadlayo aawi ku war gudiga xalinta khilaafa horta muran ma rabna buur waxaan hana dhaafaaro hal mid ogo cadaani oo mid ogo waxa waay ninka dooran oo madaxweynaha ka noqonaya dalka Soomaaliya xaq Alla ayuu ka dooran yahay ku war way faansama ilaahu ruwaayi hata ma keenan mesh way hay 19 maaj waqtiga lagu balamay marka aad eegto iyo doorashada sidee ku socota ka waran adigoo tusaale u soo qaadanaya culayska garbahaar ee ka jira horta garbahaar ee teed waa iska xalinaysaa dad la socota hadii kala tarashan ay waawada arkaynay inay meesha uu joogo ciidanka Amazon iyo ciidanka military oo Soomaaliya inay joogeen meeshaas guutada 43aad waxaas dhan waa u jeednay has iyo shu waxa way garbahaar mar hore ayay diyaar garoobeen oo mar hore ay diyaar ahaayeen laakiin dad baa ayaa dhugaha ku dhaganaa oo dan kala lahaa hadda si insha Allah way guuleysanayaan oo kuraasta bay ka dhici doontaa doorashada maxaa ku saaray kuwa kale tana kullay way dhacaysaa horta qaar iska dhibana iska jira oo la haysto oo niman xeed xeedinayaan dagaalamayaan sida galmudug oo kale tan nimankii oo taqiinay uu sheegmaayo kuwa maxaa dhigi jiray baladweyn oo kale ta ayagana way fahamsan hub aruursi laakiin waxay qaadayaan male insha Allah waxaan rajaynayaa sida ugu dhaqsaha badan 15kii ugu dambeystay inay ku dhacdo waxaana dhan ku soo dhamaadaan insha Allah waa mahadsan tahay oo ku salaamayaa hadda oo Sweden joogta oo telefoonkiigu warameysay iyo aragtideeda mas'a shacabka waa yahay qaybaha kale ayaa ku sii soconaya ayahay waa mahadsan yahay daawadahaasi aragtidiisa dabcan waana rajaynayaa inaad fahamka guud ka qaadateen iyo biyo dhaca dooda weli waxaan eegaynaa doorashada boosaaso 16 kursi ee uu dani doorashadooda ku qabtay magaaladaasi
doorashada Soomaaliya ayaa meel wanaagsan maraysa garan golaha shacabka. Telefoonada ay dooda. Asalaamu calaykum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شعبك عداني واكو سلام افتح مع الفيلم واكو سوري وين يا عدي فتاح بوساس اوقل جمال بارلمان كوالغة فريسيي لحو يتمن كرسينا والغبتي علي مهدين اللي يرادو اياكو صباح كرسي جيسي بوساسو سيدي وحكو لمغضان ما هو متقن اي واحد الفيلم اي واي دور سمر كورا وحكو بلاوتي حرصو اقل كسر مركي متقن لسو حلنا اي موكت waagartay hadda marka waa magacaabid marka hore kugu sheegay haday rabaan weel dheer ku qaban karaa wuxuu dhan macnaheedu dad iska diyaarsan waayay gacantaag sanduuq wax lagu ridaayo malaha 45 daqiiqo ku soo dhameyn karaan marka waxaan ku mataqaanaya faraxsanahay kuwa la dhahay jiday xireen garow iyo boosaasi kala xireen meel ay galeen sheekada bugteeda naga xareeso wax qaadi kara magac abdullahi oo afka la sin garaacaya waa rujiso ana iyo ruuto hore u sheegna waxaan laakiin meesha ugu adag ma taqaan saaxiibow meesha ugu adag oo ma taqaan lagu kala baxay waa garti meesha ugu kala baxay waa garbaharay ma yifaanti waa garti laakiin kismaayi waa yahay garbaharay maxay boosaaso iyo baladoon ugu duwanta cadibtaan waxay ugu duwanta ku sheegay barada macnaheedu waxa waye 11 meel oo doorasho ah horta macnaheedu 17 September lagu heshiiyey moqti كوي توبانكاس او ما تخانا دورشو ماكي لغا سو بلابو دو سمرام 1 اي 2 اي 3 هرتو دورشو دبن وندي الوشي او واح مورون كما تاقرين انت اركن ني إلا سبتمبر لابوكم لاباتين اي كو وحي لغا دودا يا عبدالله وحي اي هرتو قربهاري او كورم واقرتي ماركا قربهاري iyadoo bataqana ay doodeeda eesaas ahayd markii ugu dambeysay 17 September markii la yiraahdo hal saxiixo haddana bataqana Axmed wuxuu yiri madoobe ma saxiixay 24 xubnood oo hortooda garbaari lagu qaban la markuu wuxuu yiri 8 halaga siir waa oomanahay 8 haddana muran ka imaaday ka bacdi markii dambe waxa la yiri 16 garbaari ha ka hadlin ha lagu qabto gudi gooni aan ha loo baxso maamul goboladeeda kala bataqana magaalooyinkooda lamid ma ah waxaas oo dhan marka waxay wada noqdeen wax ma taqaan lagu heshiiyey oo dastuur baarlamaanka la keenay gooniyo loo xugmiyay ee maamul goboladeed waxay u direen wasiirro marka daas way waxay uga duwan tahay maamulada kale marka si aan kugu sheego marka intaan kale waxay noqonaysaa gacantaag iyo Cabdulla Cadaani soo baxay iyo Aftaax soo baxay iyo mataanay hebelow hebelow laakiin waa ay gaal kacay aan u galno adoo mahadsan xamaase bay leedahay kuraasta qaar marka aad eegto galmudug iyo gaal kacayo عبد الرحمن العدالة يؤدوا يا اسكو دغن قيل دان تو ارغت سريحي خوغ ان دقرشه او لله كرسيغي غل مودو وا ديد دبعا ان مغالدي نحسدا كجرتا قال كعيو مشر يرا دينا عسي كورن سي وخ كلا مقدان و مال كاستا بوتي كل بارسا سيد عبد كو غير والله ما ما استا مال جيرين جدي خرينو بلا بلا بوصاصي وس الله يمرت يكون دماني دقرش و خوي قيامه دعايو حاف و خوي قيامه دعايو waxa dhacay meesha ma jiraan aram cad iyo gorgor iyo abdiya joogta abdiya la yaabo yaasiinka way laakiin waa booto booto way booto reerugu yiri waxaan dhahan gorayo gorayo maxeed gorayo xafsan maheed reerugu yiri dhahan markaa abdullahi waa fiirsi waa yahay waxa salaamay cadi fitaah waxaan aadayaa qaybaha kale ugu dambeeyay barnaamijka aragtida shacabka iyo doorashooyinka dabcan